Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube keena Keef Bashiir. Waa anigoo Keef Bashiir ah. Maanta waxaa idiin sameyneynaa donut mid oo shukulaato dhexda ka gelin doono iyo mid aan kor ka marinayo, labada noocba isla socod wanaagsan. Asxaabay kusoo dhawaada YouTube-ka, like-ta iyo subscribe-ka xaggiina waa insha Allah. Hadda waxaa bilaabeynaa donut-keeni. waxaa ku qasan lahayn waxaa soo diyaarsada xabad ukuna, 2 qaando caano booro ah, qaando leewita ah, 2 qaando sonkor ah, iyo waxaa kaloo soo qaatay haaf yar oo cusbo ah. waxaa soo qaatay 2 bakeeri bar oo bur ah soo qaatay iyo biyahayga, saliida ku qasan lahaa. meeshana waxaa ii yaalo caaga ku qasi lahaa iyo shabaqa bur ku shaqshaqi lahaa ayaa meeshan ii yaalo. Hadda waxaan soo qaadanayaa shabaqeygii, burka ayaa iska shaqshaqaya. Burka ayaa haddana qayb u shaqshaqaya. Burka waxyaabo yaryar ku jiri karo, qururax ma fiican, waa la iska shaqshaqaa. qayb ayaa iska shaqshaqaa burka. Hadda wax yar waa kala fogeynayaa saa waxyaabaha kale ugu dardar leebitadii caano booraha. wax qalalana hal mar ku wada daraya. Hadda waxa ugu horeyso cusbada ayaa ku daraya. waxaan soo qaatay qaandada cusbada ahayd oo ku darsaday. haddana waxaa soo qaatay qaandada leebitada ahayd waa ku darsanay. haddana sidoo kale sonkorta ayaa ku darsanayna, caano boorihii sidoo kale. kadib inta qalala markaa ku daro, burka ayaa si fiican iskugu dhexgelinaya. way fiican tahay inta qalalan in la isdhexgeliyo si fiican oo hadhow meel markaa galgalaya burka dhan. qasitaanka wax qalalan si fiican ayaa la isku dhexgelinaya. hadda waxaa ku darsanaya halkayga xabo ukunta ahayd. ukunta deerto ka badsan kartaa intaan ani xabadaas bisaa raba inaan ku darsado. waxaa kaloo ku darsanaya biyaha ayaa wax yar ugu soo daraya. mise qayb yar ugu soo daraya biyaha. hadda bahashaan ku laqaya, kadib waa iska dhigaya, gacanteeda ayaa la galaya. si fiican ayaa ugu xashi doona insha Allah. hadda meel iska dhigaya bahasha, kadib gacanteeda ayaa la galaya. biyaha ayaa ku daraya haddana wax yar oo kale. si fiican ayaa ugu xashaya gacanta. burka markii walbo aad gacanta si fiican ugu xashtid waa mar walbo si fiican u kaco. xashitaankana burarka dhan uu fiican yahay wax walba sameynaysid. hadda waxaa soo qaatay saliida. wax yar ayaa ugu darsanaya. saliida faa'iidada waxay u tahay in xitaa gacanta burka dhigdhigan ayay ka reebaysaa. si fiican ayaa isku dhexgelinaa. haddana saliida soo qaatay, xoogaa kale ayaa ku daro saliida. si fiican ayaa iskugu qasaya, isku dhexgelinaya. bur walba aad sameynaysid, wax walba aad sameynaysid, xashitaanka u badiya. waxaa mar walba si xashtid waa mar walba ku sii fiicnaanayo. bur yar oo qalalanaya dusha ugu darto, wax yar oo jilaaca ka dareemay. burka xoogaa yar iyo adkeenaasina si fiican u xashaya. hadda xoogaa yar oo saliida ku soo darsaday. si fiican ayaa u xashaya. hadda diyaar waayo burkeeni. waxaa dhiman inaan meel dhigno oo noo soo kaco u soo laabano. hadda burka waa ujeedin isbedela ku imaaday. gacanta si fiican gacanteeda uu ka fuqay. hadda burka uu noo diyaarsan yahay. waa bacaan ku dabooleynaa, meela dhiganeynaa 20 mise 30 daqiiqo camal intee noogu soo kacayo. saas oo taabanaya inuu jilcan yahay ujeedin. burkan inuu jilcan yahay ayaa fiican. hadda waxaan ku daboolanayaa bacda.
meelaa dhiganaya 30 mise 20 daqiiqo. Hadda wuu iisoo kacay burkii. Waxaan soo qaatay hal cad oo kuus ah. Qorigan zaaid muu fidinayo, wax yar fidis culus aa la rabaa, fidis khafiif ma la rabo. xoogaa yar ayaa fidinaya burka. Fidis oo khafiif ma la rabo, inuu adag yahay la rabaa fidiska markaa fidinaysid. weelal hadaadan haysan aa ku jirta doonadka, fikrada la rabaa wax yar weel aa ku jaran kartid inaa haysatid. Ani waxaa soo qaadanaya hadda inaan ku jartaa rabo, waxaa waaye jalmad daboolkeeda iyo waxaa rabaa inaan soo qaato bur yar oo buluug ah iyo jalmada daboolkeeda. wax hadaad haysan la iskuma kurbeeyo, booskiis wax bedelaya la fiiriyaa. jalmada furkeeda ayaa ku jarjaraya hadda. dhaxda hadana hal xabo kale ka sameynaya. wareegi koowaad uu noo dhamaaday. hadda wareega labaad aadina oo dhaxda ugu sameyn doono. fur buluug ayaa dhaxda uga jaranaya hadda. soo ku soo bax fiiriyo, muu baahno waxyaabo kale inaa isticmaashid. inta guriga ku taal la isticmaali kartaa. hadda waa kaasaan oo noogu soo baxay. weel ayaa ku diyaarsanaya soo iigu soo qamiiro asina sidoo kale 10 daqiiqo camal meel dhigaya. hadda waa wada dhameynaya, kadib 10 daqiiqo ayaa dhigaya soo fuuro, soo kaco. markuu soo kaco kadibna waa la sameynaya. hadda waxaan sameysanay midka dhaxda ka duleeliye iyo midaan dhaxda ka duleelneyn. labadan nooc waa u sameysan kartaa iyo waxaa kaloo jiro nooc kale saddexaad sidii wareeg camal u sameeyay. hadda labadan nooc waa u sameysan kartaa, nooca saddexaadna hadda doonayso waa sameysan kartaa. hadda intaana waxaa sameynaya wax yar kor ka saaraya 20 daqiiqo mise 10 daqiiqo meel ugu tagaya. hadda uu ii soo kacay, waxaa soo saartay birta saliida. waxaan ku shubayaa burkii, waxaa ku ridayaa burkii oo ii soo kacay. hal xabo ugu ridaya. saliida iska ilaaliya. haddana saliida waa inay kugu gaabsanaa. hadda zaaid hadday u karkarayso burka kor leh ka gududana, dhexda duura waa soo ceerinka ah. asxaabi saliida kuleelkeeda iska ilaaliya. waxaa la rabaa burka si tartiib inaa ugu ridid soo gacantaada dhaawac u geysanin. say gacantaada dhaawac u gaarsiinin. hadda xoogaa yar oo soo guduutay waa sii gedinaya. hal xabo u gedinaya. gudud yar ka dareemo waa sii gedinaya qaybta kale inuu sii guduuto. haddana gadiska lagu celinaya mar kale. u jeedaan suu dabka ugu jiro si qurxan ayuu ku soo baxaya. saliid hadday igu dheeraysnaa lahayd mar hore gudud noqon lahaa, laakiin saliidu ay gaabsan tahay. saas ayuu tartiib ugu soo guduudanaya. inay mar walba saliidu ku gaabsan tahay fiican. burkana wuu soo kacaya mar walba saliidu ku gaabsan tahay. gududkana jeclahay. haddaad rabtid gududka ku ceshan kartaa. cambaar gudud zaaida ma jeclaani. gudud waxaa jeclaa meel dhexaad ah. qaybta labaad oo wareega caadiga ahayd oo dhaxda u sameysnayn ayaa hal ugu soo ridaya sidoo kale.
qaybtan si oo kale kacaysa fiiliyada dhan way weynaani si qurux badan ay kusoo bixisa. inuu saan usoo fuuro ayaa loo baahan yahay li'annahu waxaa ku sameynaya dhexda ayaa shukulaato mise waxaa doontida ugu sameysan kartaa oo ugu shuban kartaa. ani marka muhiim u yahay inuu saan u kala muhiim ayuu u yahay inuu saan usoo kaco. hadda waa iska gadgadinaya guduud zaa'id maaha laakiin waa si iska gadinaya. waa ujeedin sida qurux badan uu soo baxayo iyo sida qurux badan uu kacay. muhiimadana waxaa waaye dabka inuu meel dhaxad ku yahay dabka waa idaanan u dheereynin dabka meel dhaxad ka dhigta. qaybtan hadda markay dhamaato qaybta kala warwareega qayb saddexaad ayaa soo gelinaya. waxaa sii diyaarsaday tiish aan dhex geliyay baastamirka. sababta u diyaariyeen waxaa waa tiishka saliid inuu iga sii dhuuqo burka saliid badan ma lahan laakiin wax yar saliid haday ku harto inuu ka dhuuqayo waa tiishka saliid ayuu ka qalajinaya burka dhan. shabaqa iyo tiisha soo dhex gelinaya hada burka ku guranaya kadib meeshaas oo cadka ceyriin hamaleynina burka markuu kala kacay ayuu saas noqday ceyriinna maahan. kicitaanka saas yeelayo ceyriina u maleynina wax iska caadi ah waaye loo baahan yahay inuu noqdo. hadda si qurux badan ayuu soo baxay oo guduudan saan oo kale u baahnaa haddana waa ka bixinaya. meeshaas cadka waxay iga caawinaysaa zaid u kala kacay inaan istakiin mise mindi waxa istidina ku dilaacisid waxa doontid dhexda uga shuban kartid. haddana waxaa soo gelinaya qaybta kale dhahay warwareega u sameeyay. qaybtan markay dhamaato waxyaabaha ku sameyn lahaa ayaan tusaya. hadda burku wuu soo guduudanaya waa gadgadinaya. ujeedin qaybtaas si uu warwareeg u tahay burkii wuu soo gudgududanaya. waxaa isku dayaya wax yar kadib inaan ka bixiyo burka. haddana inta kusoo shubtay tiishka waa ka idiin sheegay. mar walbana waxaa tijaabinaysaa guduudkiisa. qaybtii kale oo dhaxda haddana waxaa soo qaadanaya waxyaabaha ku darsan lahaa. aan waxaa isticmaalaya shukulaatadaas nooc walba rabto isticmaali kartaa oo shukulaato oo dooqaaga. ani tana isticmaalaya waa taas aan ku soo aadiyay. bacdaasna waxaa ugu soo shubtay qaybta kale inaan dhexda uga shubo. hadda idin tusaya waxaa rabtay ayaa dhexda uga duleelinay istakiin mise mindida soo qaatay dhexdiisa wax burburah kuma jiro asiga dhan waa softi oo jileec waxaa soo qaadanaya shukulaatadii dhexda ayaa ugu shubaya. hadda haddaad rabin waad iska dhaafi kartaa qasab maahan korlee ka marsan kartaa. qof walba nooc ku darsadaa timir ku darsan karaa qof shukulaato. haddaad rabtid sonkor kor ugu daadsanaysaa. hadda waa ka saan ku soo baxay waxaan maraa ku wada simaya weelka idin tusaya. asxaabi channelka subscribe-ka ilaaga dhinaciina waa ii saara
share na dhaha videoga saa video cusub mar walba soo geliyo. Fikradaha rabtiina commentiga igula soo wadaaga. Sonkorti ayaa marnaa hadda soo baxay fiiriya dhag oo dhahay hal mar maasha Allah saan soo baxay quruxdan. hadda waxaan sameeyay mid shukulaatadii aan soo dhalaaliyay ayaa mariyay, midna sonkorti weelkii ugu jirtay, midna dhaxda ayaa ka geliyay. Saddexdaas nooc ayaa u sameeyay maasha Allah. waa ka heli doontiin insha Allah haddaad samaystiin. waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin dhammaantiina. soo sameeya waa arki doontiin wax ka soo baxo insha Allah. channelka subscribe-ka like-ta dhinaciina waa isoo saar asxaabay. isla socod wanaagsan. videogan videoga xiga ayaa noo balana insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.